بسم الله عشر كنا ما أنت واحد نكبران دونا قاب كله استعماله Visual Studio Code. Visual Studio Code هو برنامج إنك عاونيا إنه محيها إيداي سدي إنه نود بركة وحقوق قرينا سكفي عن وإنه قرأ. حيابها وإنه أوله وحكم إذا إنه كلر إنه قصميه إنه وحيا إنه قرناي فورمات إنه قصميه وسق روح بدن إسكو هاصليه إنه محيها إيداي أوتو كومبليشن إنه قصميه إريادة عدهده حسوسن كري وإيداي سبيلين كوجا وكوس صحة وحيابا بدن بو أودية. extensions كلا أو سايدنا ولا وضاري كرا وهدو أودي سكردينية. هذا بقى برنامجكم حلايا قانا Visual Studio Code. marka download baan leeyahay inaan download gareystaan doonaya ka linkigaasi ugu horeeya code.visualstudiocode.com code.visualstudio.com kaas baan ka download gareysan karaa haye waa kan halkan oo keenay waa downloadkii linkiga ugu horeeyaan ku dhuftay hadii kale oo sidan kuugu soo baxana markasta buttonka downloadku waa u taagan yahay kaas aad ku dhufan doontaa كدبنا وحنلاقي محاد هذا بدون سينا دونالد جريساتو كمبيوتر كنوع عن استعماله يا ويندوز مركب بدنا ما دام أرضي ويندوز استعماله يا ويندوز ما كنت صالين دونا هذا بوحن دونالد جريستي سيستم إنستالر دور نوع يوزر سي ال اي وحسب بدينه لكن إنه كعلى بعض بنستال جريساننا ومعنيه دي هي ضمان كمبيوتر كوردم قوة كليك ده وبلعب دورة مركب وكاسو بلابي هذا بوحن سمي هران أصو محي هيدي دونالد جري واقع مركا كاني مجوحدو جم باهني إنان شدو وكان Visual Studio Code كي دبل كليك ده كدبنا run and I accept وحي كدبنا next ده كون check تسكا صارها دي دون يسو إنه right click كوجو دارو open with marka okay next day then install iska yar sug xoogay waqti yar buu qaadan oo badnayn dhowr ka daqiiqo kadibna programkii toos buu inoogu furmi doonaa kan marka cancel baan leeyahay waxba uga baahan haye Visual Studio Code inuu noo launch gareeyo okay finish le soo furo waa kan marka programkeen meelaan ugu soo kici doona waa kan hadaba hadii aan doonayo inaan HTML file HTML inaan ku furo waxaan leeyahay new file kadibna hay text file hadda ka dhig save garee HTML uu noqdo test.html waxa uu qori karaa programming languages ka dhamaantood waxyaabo badan oo saayida XML nacam wax aan ku qori karin oo aan ku fahmaynin ma jirto desktop ka bayna ku save kareen next day haye muxuu ii awoodayaa hadda tusaale ahaan inaan click taaydaado exclamation mark kadibna waxa qorigiisa u qoray hadii aan paragraph qoro p baan qori tab baan taaban binigan tabkii iyo maxay hayday bilowgina waxa ay tag doorano opening tag inuu noo soo qoray closing tag inuu noo soo qoray marka waxa leeyahay this is a test file dhinaca wuxuu inoogu darayaa AI inaan oran karo add my code another paragraph أيه كا في قدوني يعني لوجن سماية لكن تيسي تانا وسماين كرا وكاسو أنا شقينا يعني في الأيام يعني يوم لوجن سماين با وكان تجابينه أوكي إن حبايب مقبول وإن ضوخنا يعون مركبتها بينا نكون قالوا إنه قدوني وهي extensions ee lagu daraa extensions waa kuwan wax badan oo awoodo badan oo uu leeyahay baan live server baan tusaale tijaabinaya live server waa program Visual Studio in ku shubayno oo awood inoo siinaya inaynaan kulba ku soo noqon halkan oo inaan save gareyn oo xagan refresh gareyn HTML key iyo code kan Visual Studio Code iyo browser kaygu si toos ah u wada soconaya
install baan leeyahay haye ma hubtaa yes inaga dhe kadibna markaan dhinacan wax ka bedelo kii kalena update buu isla markiiba ku samayn doonaa haye Visual Studio enable waa kan kani uu install gareeyay kan muxuu iga doonayaa simply away kan save kare baan igu save karayn xataa imika waxaan sii odhan karaa go live folder aan kusoo sameeyo kaaba dooro desktopka dana desktopka markii ku save gareeyay trust leh haye waa kan marka faylkaygii kadibna go live baan leeyahay Chrome-ka ku fur always marka haddaba haddaan wax ka bedelo haddaan tusaale ahaan idhaahdo heading 1 ku dar testing isla markaan save idhaahdo xaggii kalena update bay samaynaysaa marka Visual Studio Code awoodahaas uu leeyahay aad baan uga fiican yahay laakiin wuxuu ku fiican yahay markuu ardaygu yar fahmo HTML-ka marka markasta waxaan isticmaali doonaa Visual Studio Code ilaa iyo PHP insha Allah isagaynu isticmaali doonaa oo sign ula qabsano programkan uu noqdo programka koowaad ee isticmaalo وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته